شيخ عبد الرحمن ديري وكمد عون مودين تواوين مجالد هرجيزا أي واحد قبضتي سلادة جمعها ما تكجها لدبات ضيلها ده بين أبورك لقسمين يقال شدا حنوم كورونا فيروس شيخ قيادة المامي انتلالك دخاتير مسلم كاينو شيكين إنه صن دبات كينين قلة تاين لقى بلا بورتو حنوم سو كذي برشدا كلا دوينا بين أبورك لقسمين يا تلال كاسي إنه كون توبان السلام عليكم سنة يجوتيا ولا الله يجي مغلي كوا مغلي ضانبا aan xasuusinayaa inaan iska ilaalino bogorbagaandada iyo waxyaalaha inaan aqoon lahayn inaga markay dhibi dhacdo dadku waa wada aqoonyahan dhibta dhacdo waa la wada yaqaana taasina sax ma aha hadalka saa arrimo caafimaad ruuxa waxba garanayn oo magaciisa qori karayn isagoo arrimo caafimaad ka hadlaya talaalka caadhma dhalays baa laga qaadayaa dhiigga ku xinjiroobaya waxaa soo shubaya arrimaha dadka iyo ehelkooda aynu uga dambeyno wixii wal dhaqaatiirta muslimiinta iyo walaaladeena dhaqaatiirta eynala diinta ah eynala dadnimada ah eynala dalka ah eynala yacna waxa weeye markaa jinsigaba ahi ay noo sheegeen waynu ku kalsoonno waa dad islaam ah dee waa in loo daayo oo looga dambeeyo oo dadka laga daayo bogorbagaandada iyo markaa waxa weeye been abu waxaa markaa beenaha la faafinayo waxa laga yaabaa hadal aanad hubin inaad sheegto inaad dembiga ku kasbataa uu noqdo mid aanad waxa weeye aanad ka soo kaban wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam midkiin kelmad buu iska yidhaahdaa aanu u aabba yeelin sababteeda wuxuu naarta ugu dhaadhacaa 70 sannadood baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam meel la socda in leg axaadiista qaar waxaa ku soo arortay wuxuu naarta gudaheeda ku galaa in ka fog intay isku jiraan cadceed dhaca iyo cadceed soo baxo marka hadallada aan la hubin inaanad faafin ee maaragtay beer abuuradka amaba aad u aanad xaqiiqadiisa garanayn inad allahu aclam ku dayso aanad faafin ayaa markaa muhiim ah marka asbaabta maadigaana ha la qaato hadday tahay afka la xidho tallaal la qaato yacnaa faraxalka waxyaalaha caafimaadka la sheegayo asbaabta sharciga ana ha lagu dadaalo iyada ha la horaysiiyo adkaartii iyo istikfaartii iyo ducooyinkii iyo isdhuldhiggii ha lala yimaado waxaan intaa raacinaya walaalayaal qofka xanuunkan uu ku dhaco ama inuu xanuunsanayo is-ogi ummaddayaanu dhex imanin haddii xanuunka isagoo isku og bulshada intuu yimaado dhex yimaado ruux uu qaadsiiyo oo uu ku dhinto haddii xataa aan diyo iyo mag la weydiin oo inaan mag lagu yeelan baa laga yaaba laakiin marlay dembi kama badbaadiyo marka dad badan baad arkaysaayo kule aniga bare uu igu dhacayo dhulkayga maalina shaqadayda ma dayn maalina maqaaxiya kamaan kicin waa qalad waa xanuun faafaya sabab ha u noqon muslimiinta inaad dhibaato u gudbiso sabab ha u noqonin waa arrin khatar arrintaasi la iska ilaaliyo haddii qofkii isaga caqligiisa loo daayo oo la yidhi isbadbaadi oo is-ilaali adigu yaanu odhanin dadka qaar marka la yidhaho maxaad saa u samaynaysaan oo may xukuumaddu meel loo samaysaanu fadhiisano odhanin waa qalad walaalayaal ehelkaaga ka ilaali ubadkaaga ka ilaali nafaha walaalada iyo muslimiintaana ilaali naftaadana ilaali marka arrintaasi waa arrin hoos marsan oo dad badan baa arrintan moogan muuse cabdi xamse dalha telefishinka madaxa banaan star magaalada hargeysa